كان waxa uu ku saabsan yahay ama la xiriira safar aan ku tagayo dalalka Ethiopia ilaa Djibouti waxaana ka bilaabanaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho sida caadiga ah qofka marka uu safrayo waxa uu baranayaa waxyaabo badan oo san horay u ogeyn qofkii horay u safri jiray isaga qudhiisa waxa uu la kulmayaa isbeddelo badan oo aan horay u jirin markii hore waxaan sheegaynaa dhowr qodob oo muhiim u ah safarkaaga kaas oo aan ka bartay safarkay midka ugu horeeya uuna muhiimsan waa salaada maadaama aad tahay qof safara ma saamaxayso in salaadu sidii hore jadwalkeedu kugu saxnaado waxaa muhiim ah inaad salaadaha jamciso ama aad soo hormariso ama aad dib dhigato midda labaad ee ah waxyaabaha muhiimka u ah safarkaaga waa sida in aad la socoto ama aad hubiso nooca lacagtaada meelaha qaar doolarka ayaan aad u shaqeyn sida dalalka Ethiopia iyo Djibouti aad ayay u adag tahay in lacagta doolarka ah aad wax ku iibsato ama aad waxyaabo kale iskaga bixiso sidoo kale waxaa muhiim ah nooca kabaha aad safarka u galeyso si gaar ah dumarku waa inaysan xiran kabo dheer maxaa yeelay qofka markuu safrayo sidaan ognahay waxa uu sidaa alaab culus oo ay ka mid yihiin handbaggiisa garoomada qaarna waa sidbanayaan meelaha qaar geedadka laga galay aad ayay u kala fog yihiin haddii aysan meelaha qaar tareen ama bas aysan lahayn waxaa qasab ah qofku inuu lugeeyo oo cabaar u socdo marka sida darteed waa inaad xirataa kaba degan ama kabaha xiran ee loo yaqaano buudka intaas haddii aan uga baxo adigu taladaada ku dar wixii muhiima oo aad isleedahay safarka ayay muhiim u yihiin ama dhibaatooyinka qabsaday safarka Ethiopia waan soo dhaafnay waxaan soo gaarnay dalka Djibouti waddanka Djibouti waa waddan kooban oo ay ku nool yihiin dad aan ka badnayn 1,500,000 qof sida ay muujinayso qiimeynta ugu dambeysay ee uu sameeyay baanka adduunka Djibouti xilligan waxa ay ku jirtaa xilligii ugu fiicnaa sanadkiiba waddanka waxaa soo mara bilo wata isbeddelo sida kulaylka xagaaga ee dadka reer Djibouti ay ugu yaraan qamsiinka kaasoo qasbaya in dad badani ay xilligan oo kale guryahooda ka baxaan oo ay gaaraan waddamada dariska sida Ethiopia iyo Soomaaliya waxyaabaha aan horey ugu weyn waddanka Djibouti ee aan ka ogaaday markaan safarka ku tagay waxaa ka mid ah lacagta faranka ee waddanka tan iyo markii waddankan uu qaatay xorriyadda ilaa iyo maanta waxaa lagu sarifaa hal qiimo oo ah 777.75 oo lacagta faranka ismana bedelo sarifka lacagtan waddankan dad badan ayaa meelo kala duwan uga yimaada xilliyada fasaxa ee dhammaadka sanadka qiimaha hoteladu waa kuwa aan badnayn yarayna qiimaha ugu badan waxaa habeenkii lagu jiiftaa $200 شرطون معلومة توصل على المحل إن شاء الله.